bismillaahi raxmaani iraxiim waxaan halkan ka salaamayaa shacabka soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu waxaan rabaa inaan halkan ka ihaahdo qodobo kooban oo ku aadan geedi socodka dastuurka dalka sidaad wada ogtihiin yagleelkii jamhuuriyadda saddexaad ee soomaaliya sannadkii labada kun waxaa la kowsaday dadaallo lagu baadi goobayo dastuur ay heshiis ku tahay bulshadii soomaaliyeed ee ku kala irdhowday burburkii dowladnimada iyo dagaaladii sokeeye labaatan iyo labo sano ayeyna nagu qaadatay inaan ku heshiino dastuurka ku meelgaarka ah e aan maanta haysano oo agosto kowdeedii labo kun iyo labaiyo tobankii ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen siddeed boqol iyo labaatan iyo shan ergoo owakiille ka ahaa dhammaan bulshada soomaaliyeed dastuurkan oo ay dawladnimadeenu ku dhisan tahay waxaa gundhig u ah mabaadii ay dadka soomaaliyeed uga soo heshiiyeen hayaankii dheeraa ee aan ku baadi goobeynay dawladnimadeenna sida inay soomaaliya tahay jamhuuriyad muslim ah federaali ah dimuqraadi ah xisbiyo badan oo ay caasimaddeedu tahay magaalada muqdisho waxaa kale oo mabaadii dhaqan gashay noqday awood qeybsiga dalka iyo inuu baarlamaanku saldhig u yahay dowladnimadeenna mabaadiidaas ay dadka soomaaliyeed ka soo heshiiyeen oo gundhig u ah haykalka dowladnimadeenna ma ahan go-aano si fudud loogu beddeli karo damac siyaasadeed iyo rabitaanka koox gaar ah ama ma ahan go-aano baarlamaanka labadiisa aqal ay ku filan yihiin ee waa go-aan u baahan in ummadda soomaaliyeed oo dhami ay heshiis ku yihiin dastuurku waa heshiis ummadeed oo ka dhaxeeya dhammaan dadka soomaaliyeed shacab iyo dowladba waxaana sharciyaddiisa hirgelintiisa iyo kalsoonida lagu qaboba u-aaminayaa hanaanka <muchas> loo marayo qabyatirkiisa dastuurkan ku-meel gaarka ahi wuxuu dhigayaa habraacyo qeexaya hanaanka loo marayo dib-eegistiisa iyo dhammaystirkiisa in la bedelo afartan iyo shan qodob iyo sagaashan iyo toddoba faqradood la soo kordhiyo sagaal iyo toban qodob iyo sagaashan iyo afar faqradood oo aan ku jirin dastuurkan ku-meel gaarka ah la tiro saddex qodob iyo lix iyo labaatan faqradood oo horey ugu jirtay dastuurkan ku-meel gaarka ah ma ahan dastuur la dhammaystirayo ee waa dastuur cusub oo loo qorayo ummadda soomaaliyeed iyadoo aan heshiis lagu ahayn waxaa xusid mudan in madaxda dalku aanay xitaa ku dhaqmin habraacii ay sida sharci darrada ah u ansixiyeen waay qorayaan dastuur cusub iyadoo uusan xitaa koorumka baarlamaanku dhamaystirnayn isticmaalayaanna habraacyo cusub oo aan la ansixin dastuurkana waafaqsanayn waxay ahayd inaan dadka iyo dalka waqhtiga laga lumin oo juhdigan aan miro dhalka ahayn loo weeciyo arrimaha mudnaanta u leh dibo-eegista iyo dhammaystirka dastuurka ee u baahan heshiis siyaasadeed oo dhab ah sida hanaanka federaaliinta maaliyadda dalka wadaagga kheyraadka dabiiciga ah federaalinta garsoolka jinsiyadda soomaaliga awood qeybsiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya maqaamka caasimadda iyo in la yagleelo golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuurka si ay dowladnimadeenu usaldhigato dowladnimada soomaaliya waxaa maanta tabasho uga maqan somalilan halkii ay shacabka soomaaliyeed sugayeen in soomalilan laga qanciyo tabashooyinka ay qabaan siay qeyb uga noqdaan geeddi socodka dowladnimadeenna waxaa ayaandaro ah inay madaxda dalku ay maanta kala dhantaalayaan soomaalidii ku wada joogtay heshiiska siyaasadeed oy gaarayaan go-aano waaweyn oo taabanaya haykalka dowladnimada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka iyadoo dowlad goboleedka puntland aanay qeyb ka ahayn waa dhaqan abuuraya khilaaf kala shaki ah iyo hubantila-aan siyaasadeed dhaawacna ku ah hayaanka dowladnimadeenna midnimada dadkeenna iyo dalkeenna iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed waxaan sidaa daraaddeed madaxda qaranka gaar ahaan madaxweyne xasan sheekh ugu baaqaya inaanu ka leexan dariiqii aan ku wada baadi goobeynay siyaasad loo dhan yahay ogaadaana in dadka soomaaliyeed aanay iloobin hadaladiisii ahaa in qof keligiis ahi aanu talada dalka isku koobi karin si aan dib loogu noqon dariiqii adkaa ee aan ka soo marnay dowladnimada aan maanta haysano guddoonka labada aqal iyo baarlamaanka xildhibaanadiisa dhammaantood waxaa hor yaalla mas-uuliyad culus oo ay indhaha ku hayaan shacabka soomaaliyeed oo la il daran qaranjabka aan muddada dheer ku jirnay ka soo kabashada qaranjabkaas aan muddada dheer ku jirnayna waxay ku xiran tahay go-aanka aada idinku maanta ummadda soomaaliyeed u qaadaan waxaan sidaa daraaddeed rajeynayaa إن هي لسان دل كينا كينا أو كالردان كرا من نماذا يوود الجركة ومد الصوماليات وما تنتهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kafiya balas kaasoo aad ka heli kartid nus doar ilaa iyo ontondoar haddaba ma camil ku shubo nusdolar oo hel c gp oo ay la socoto odaqiiqo iyo onton fariinqoraaleed kushubo dr oo hel gp oo ay la socoto qaqiiqo iyokontonfarin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo laba doolar oo heel gp oo ay la socoto aqooaqiiqo iyo qofarinqoraaleeduub تحية تبان جي بي إيه أو أي لسعة لح بقولو دقيقة إلى و بقولو فرين قرا ليدا سيدا كلام عميل كشوبو تبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعة تو كن إلى و بقولو دقيقة سدح بقول فرين قرا ليدا كشوبو لباتن دولار أو هل تضواتن جي بي أو أي لسعة تو لبا أفر بقول أو دقيقة إيه سدح بقول إس إم إس سيدا كلام عميل كشوبو كنتن دولار أو هل بقول يا كنتن جي بي أو أي لسعة تو لح كن أو دقيقة إيه سدح بقول إس إم إس أذيع كافية بلاس وحدوش شو بنكرته dahab xidig hal ibr hal aar ges irtim xidig aba boqol aar gees reseller xidig adxboqoaarges shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku haleyn karo